raadka iyo musiibada macsiyada iyo dembigu ku leeyahay qofka iyo ummadaba ama dalka iyo dadkaba. Ayaamahan u dambeeyey waxaa aada loo celcelinayaa oo warbaahinta inagu wareeriyey inuu gaaladii waalay oo nafta u keenay fayras yar oo ilmo qabataya oo la yidhaah corona, oo ka soo bilaabmay nimanka mulxidiinta ah ee aan ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala China. Fayraska yar ee ilaahay iyaga uu ku salliday waxaynu odhan karaynaa waa abaalmarin, ilaahay uu ku abaalmariyay subxaana wa tacaala. Gaalnimada ay sameeyeen aanay ilaahayba rumaysnayn, iyo iyagoo cadaabay oo ciqaabay ummadda kooban ee muslimka ku dhex nool caalamka, meelaha ugu dhib badan ee muslimka lagu dhibaateeyo ayay China ku jirtaa. Nimanka idhaa xorriyad baanu ka hadalnaa iyo dimuqraadiyada, gaaladuna reer galbeedkuna way barakeeyaan, wax ka hadlaya arki mayse. Xijaabkaa lagu haystaa, salaadaa lagu haystaa, inay jinsiyad yeeshaan baa lagu haystaa, dalkaba ka mid noqdaan, wax diina inay yeeshaan. Xeryay ku xaraysan yihiin, ummadan dhan baa xerya ku xaraysan oo maxaabiis muslimnimada ay leeyihiin daraaddeed. Jawaabtii maxay noqotay? Inuu iyagiina ilaahay xero ku xareeyey. Xeradii ay muslimka ku xareeyeen jawaabteedu waxay noqotay iyagii baa ilaahay xero ku xareeyey si dhaqso aynu arkaynaba. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu, ilaahay colkiisa isagu baa yaqaana. Kullu haadihi lmawjuudaati junuudun lahu, waxalla waxaan caalamka ka jiraa waa colkii ilaahay. Qoladu dooruu ilaahay soo istaaraya, mid la arkayo mid aan la arkaynba. Waxaa maalin dhoweydoon dheeray intaan cudurkaasi bilaabmin uu ku faanayay ninka China ka madaxi awoodda uu leeyahay. Awoodda China adduunkan cid isma hortaagi karta, weligoodba ha wadaan ta dhaqaale weliba. Dhaqaalaha ayaa weliba sii calaamadinaya annaga hagayna buri adduunyada. Haddana waxaa dhacday in loogu yaro gabbaday dhaqaalihiisii oo dabeedna la sii buunbuuniyey bahalkan. Arrin dhaweyd taqriir uu soo saaray qaybta dawaariga ama emergency-ga, nin doktor ah oo jooga Sacuudiga oo muslim ah, Aramco meeshan la yidhaah shidaalka Sacuudiga, buunbuunis baa ku jiray bahalka. China laga faa'iidaysanaya wey macnaheedu, oo qaar badan oo ka dil badnaabaa, ka dhimasho badnaabaa jiray tembeersan ama boqolkiiba toban meelahaasaa ku dhinta baa la yidhi. Laakiin haddana waa laga sii faa'iidaysanayaa, ila gaaladu yana way sayaanay. Taasina waa arrin saddexaad: gaalnimadiisa, muslimku dhibay, kibirkiiyo xoogu sheegtay, in yar baa lagu kala yaacay oo dadkii joogayba way naga safri laa, dadkeenina way soo bixi laayeen kuwii halkana safarkii waa laga hakaray. Jawaabaha ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala dhaqsaha ayaynu arkaynaa ee u jawaabaya kuwa cadowga ah. Waxaa qur-aanka iyo xadiidkuba ayna barayaan markasta oo dadku dembiga ay badsadaan in ciqaabta alla badanayso. Dembiga noocyadiisa kala duwan mid waliba jawaab buu leeyahay. Maxaad ilaahay kula yaabaysaad kaga hor iman kartaa? Waxaynu ogsoonahay dadka madaxda maamula, cidda ka tala qaadata, ee u jajaban, ee u hoolan, mansab iyo maalba way u huraan. Midkaasi waa innagaba yidhaah, waa taageerayaasheena, kursigana ha la siiyo, lacagtana ha la siiyo, ha la ixtiraamo ayay yidhaahdaan. Waa doon yaroo inala mid oo amaanahaya ayaa sidaa u dhaqmaya. Maxaad u maraysa ilaahay weynaa iska keen lahaa subxaana wa tacaala? Walilaahi almathalu alacla, ilaahay baa tilmaanta u weyne u wanaagsan leh. Addoonku abuuray ee u arsaaqay ee imkaaniyaad iyo arrimo wanaagsan uu isugu hagaajiyey oo edab darradan kala horyimay, yidhi maba jirtidba, mana awoodid, imanaad siinin. Oo nicmadii ilaahay diiday oo dafiray oo ilaahay subxaana wa tacaala kala hor yimid dhoola tuso, maxaad u malaynaysaa? In markaa waxyaabo badan adduunka lagu tuso uu istaahilaa, iyadoo weliba ilaahay naxariistiisa ballaaran ee uu doonayo inuu fursad siiyo uu markaa si uu soo noodo.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. عذاب كوين آخرين تان لقارب ولهين كوين يربا كتايا تتكن الدوية كل نوع ولبسي أنو هلا جمع هوا سي أي أصول نقدام دولهاي. إذا مركا وحاي نارك هنا كل عيا ودبي كرباش لهاي وكل فنايو قال ككبري كرباش وي. نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم حين وش حديث صحيحة أصحابته إنه قصوا ورنا يا رضوان الله عليهم وحلا وحعذر هذا الدنيا دعية إن يهين عقاب إلى هذا عاصي إن ماذا كجت شوابي يدتك عاصي النغذين. والنبي يقول يا معشر المهاجرين خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. أصحابتي مهاجرين تابوا كوها القبصرة والنبي وحيولي شنا الرماد مرك الله إذن كسا لضاء إلهي ما كما قال إنه إذن كسا لضاء وحا أي نقونا يعني جوابه هذا السيدة صوص على توه الرئيساء وحا لإلى هذا فاحشة قولك مرح فافت أوما موجستان إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا فاحشة واسنة يدد كويس وحيا يقوم محمها ربا بسوها يعني وتاسنا إسكابا بضبطة وميرها كبرنا ميسو لغا أركيو ويدد كيبا كحشون وإن هدى تاسي دعضو عذر رومبا إلى هاي وقصة لذا وكم ذي هاي داعون يعذر هلا قرنبا وآيبا وأسلافتو ذي أمو أمدهو ذي هوري آنا إلا هاين بل انت عذر إما كسينة ذي كاللالاتي سينة ذي مركي قالادو أي حيسياني عذر كينا غنا وإن سو قاري كاسات دايرتي قاروحي قارنين إلى هذا ويلاش هي قبلها بركو إن أنت مسلحان أيو وين سكوادي هذا دوري على أنا بكو قادة وده هذا ياشي ما صادر الدنايو كو قاتم بالور أوركن إن أنت نوريسه فده كني سوما حما وحضرك يس مرك قار كود مقالة هريرة هذا تقاسي يرير بعو ده تاجن وامن عدلا ويلي قبل بكسو بوده هدي لستور تاجو marka cudurada ay risku ka mid yihiin horo u jiray abaal marin weeye ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkeeda ba daran ku abaal mariy sidoo rasuulku cadeynay xikma wi ilaahay no soo diray arinta labaad walam yanqusu almikyala walmizan illa ukhidhu bisidin wa shiddati almauna wa jawri sultani alayhi dadku haday khalqal ku sameeyaan dhaqaalaha oo tujaarto ay noqdaan qaar bila amaana oo toodoon ay u daran tahay oo tu umadeen eegayni oo shayga tiradiisa iyo tayadiisa ay qaldaan dawada cunada shidaalka dharka wax walba tiradiisa iyo tayadiisa ayay khalkhal ku sameeyeen. Ilaahay wuxuu ku salidaa abaarabu nabiga kalee salaatu wasalaam iyo duruf hadag iyo dad madaxa oo jaairiinho xaq dabool oo xaq darro ku wada oo midiba uu ka daran yahay ka kale warkii hore kana kii horeba dhaamay kan bal aan ku celinno doorashada bal inaynu ka soo reyno way ka sii dartay way ka sii dartay wa ilaahay ba daba socda dadka subhanahu wa ta'ala illa alla wuxuu inna rabbaka labil mirsaa ilaahay dadka dhaba galb ugu jira iyagu iska ma arkayaane isagu u eegaya kuurku ugu jira isaga raadinayo daba socda marka dadkan ay la yaabsan yihiin ee dubaha uu la dhacay dibka ku ahay u talinaya washaar iyaga loo tolay iyo waxay kasbadeen. Arinta saddexaad waxa weeye haday sakada bixin waayaan muni'u alqatra min as-samaa ilaahayna roobkiisu ka hakiyaa oo uu ka joojiyaa haddii aanay xoolaha mayeedhadu jirin ee aan dambi lahayn looma bashubeen buu nabigu sallallahu alayhi wasallam. أرنت أفراد وحوي ولم ينقض العهد ولم ينقض عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم هدي أيدت كاس بلنك إلهي الرسول كتبيا وينقضان وعلى اللقبيا كي ما دحلي بين بوشيغيا كي تاجر كي بين بوشيغيا كو كستوب بلشدا كمدي شرعي إلهي يوحي بلن لغا قادم فلني يني سو مفلني يا الله انه مفلني رسول كره مفلني بلن الان تدكم يلو سو هاغا مله
arintaasi haddii ay dhacdana cadowbaa ilaahay uu ku sallidaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam ka fara maroojiya waxaanay ilaahay iyo rasuulka u seegeen ayuu sida ka fara maroojinaya. arinta shanaad waxa weeye wamaa lam taxkum aimatun bikitaabi illaahi wayatakhayaruu mima anzala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. hadday kitaabka ilaahay ku dhaqmi waayaan iyo waxyiga ilaahay uu soo dejiyey oo ikhtiyaarkooda ay ku qaadan waayaan ilaahay wuxuu ku sallidaa cuqubo uga dhigaa dhexdoodu isku sallidaa. qabaailkiibaa isdilaya, kooxiibaa isdilaya, dowladii yaryaraa xadka lahaa jaarkiibaa isdilaya, shakhsiyaadkii, saaxiibadii, dad wada kala nooc ah oo madaxa isla dhacaya oo isba afgaran la ayuu waxay isku dilayaana la garan waayey ayaa meesha ka soo baxaysa. laakiin nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kitaabka ilaahay baa midaynta iyo naxariista iyo towfiiqda iyo qalbi isu yimaada uu ku jiraa waxyigu ku jiraa lishariicati samaaxa. shareecadu waxay leedahay macaan iyo waafajina leh iyo ilaahay isku soo dhoweeya dadka marka laga amar qaato isaguna ummaddu isku ururiyaa. markaa dadkan kala firdheefa raaraha lena sababtaasaa ugu wacan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. xadiidku waa saxiix, ibnu maajah baa wariyey raximahu llah. idan marka arintaa waxaynu ka arkaynaa inay waaqiceen aada uga muuqanayso mid shisheeyaba intaynaanu gudbin. sixidda la saxana waxaynu ku heli karaynaa barwaaqada iyo badhaadhaha uu nebi maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam. waxaa isweydiin le dhibaatooyinkan adduunka ka dhacaya, cuduradan iyo duruufahan iyo waxaan faraha badani degaalun kuma dhacaan, caasiyo kaliya kuma dhacaan, laakiin dad badan oo wanaagsan bay ku dhacaan oo awliya ah oo saalixiin ah oo maati ah oo dembiba gelin oo maxaa iyagana xaggee laga raacay, iyana xaggee ka qodax qaateen, xaggee laga helay? waxaa jirta bani aadamka waxa ku dhaca adduunyada waa laba qaybood. qayb waa cuqubo, waa qofka caasiga cuqubo la marinayo, qaybina waa ibtilaa, imtixaan weeye. ilaahay addoommaha imtixaanayo dadka wanaagsan dhibka ku dhaca iyaga dembigana ilaahay uu kaga ridaa wixii ku hadhay, darajana ilaahay ugu dallacaa. marka dadka xumi wixii ay sameeyeen haddii duulduul ka soo gaadho ama iyagaba musiibadii wada gaadho ilaahay baa ku darajaynaya. xadiid saxiixa oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, bukhaari iyo muslim ku sugan, waxaa warinaysa xaaskiisii Zaynab bintu Jahsh ayaa nebigu wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam aakhiru samaanka ummaddan oo iska soconaysa in dhulka lala goynayo. su-aal ba weydiisay asxaabiyadiia, waxay tidhi yaa rasuul allaahi anuhlaku aw anahliku wa fiina saalixuun, wa miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadkii wanaagsanaaba nagu jiraa, dad badan oo fiican leh, ummaddu mar walba xumaan iskuma raacdo. rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam, nacam idaa kathura alkhabath, haa waa la yskii raacinayaa marka dad xunku uu bato. khabadkaasi haddii dad lagu macneeyo weye, ila khabiidka waxa xunna waa la yidhaa, camalka xun, dadka xunna waa la yidhaa. haddii dadka xumi bato ama xumaantuma ay badato, intan kalena imtixaan baa looga dhigayaao waa la yswada raacinaya. wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, iska ilaaliya buu ilaahay yidhi balaayo kuwa sameeyo qura aan ku egaanayn. waxaynu ogsoonaho waxyigu ina barayaa taata ka soo horjeedo ah inaynu daacada ilaahay badinno oo diinta ilaahay aynu helanna oo ilaahay aynu ka amar qaadanayno inaynu wanaaga dunya iyo wanaaga aakhiraba ku helayno. waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maaan ghadaqa, dadku hadday tubta fiican ku toosnaan lahaayeen raxmaadkuba kama kala go-een baa ilaahay. walow anna ahla alqura aamanuu wattaqaw la fataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, cir iyo dhulba barakooyinka iyo khayrka ayaa isqabsan lahaa hadday wanaagga ilaahay ka guddoomin lahaayeen subxaana wa tacaala, una mahadnaqi lahaayeen oo nicmadiisa ay badin lahaayeen. xalku waxa weeye walaalayaal, waa arkaynaa inaynu dee ilaahay iska dhaadhicino, aynu isu ammaano maahee xaqiiqada qof waliba naftiisa haddaanu been sheegayn ama mujtamaceenna waynu arkaynaa waxa dhibe jira. xalku waxa weyna ilaahay toobadkeena subxaana wa tacaala. ilaahay baa wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allaahi tawbatan nasuuxa, ummadda iimaan kalaa ilaahay u yeedho wuxuu leeyahay iimaan baa iska lahaateen oo ashahaadateen bee, haddana dembigii waa badan yahay, ilaahay u toobad keena. toobadana shardi baa ku xidhanay toobad nasuuxa oo wanaagsan oo saafiya. casaa rabbukum an yukafira cankum sayi-aatikum, ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay dembigiinna markaa uu idinka dhaafi aa gasheen. wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar,
jannooyin qiimo badan oo biyuhu hoos qulqulayaan iyo caanaha iyo malab ayaa Ilaahay idin siin doonaa. Waxaa intaasi raaco walaalayaal. Dee waxani waa waxa adduunyada ku faafayo, dadkeenii ka yimid baaba iman karo oo dee aynu ka qaadi karnaa. Marka talada dhakhaatiirteennu ay bixinayaanna waxa weeye, ugu horeynba dhowrkan arrimood ama shantan arrimood, ta koowaad waa tii Ilaahay uu na faray, ta koowaad oo ah nadaafada inaynu ku dadaalo. Inna allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutatahiriin, ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan ee qalbiga nadiifiya, xaggooda hoosay nadiifiyaa, nadaafada dushana way jecel yihiin oo dahaaraday ku dadaalaan, deegaankooda, dharkooda, jidhkooda intaba. Sidaa daraaddeed waxaynu aada u badinaynaa waysada. Wamaa adraaka malwuduu, waysada maxaad ka taqaanaa? Nebigu nagu waaniyey sala allahu calayhi wasalam in la cusboonaysiiyo waysada. Cusboonaysiintiis salaad walba in loo weysaysto adigoo iska weyse qaba inaad weysaysato. Xubnaha laga weysaysanayo macnaha marka laga hadlayo waysada iyo caafimaadka, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee wiqaayada sameeya lagu ilaaliyo cudurrada ayay ka mid tahay waysadu. Oo waxaynu arkaynaa afarta meelood ama shanta meelood ee boorka iyo bacadka iyo bakteeriyada waajaha ee la kulma baa laga weysaystaa: labada gacmood, labada cagood, iyo kurta. Kurtii la madaxii la meydhay, wejigii la meydhay, sankii, afkii, dhegihii, wixii oo dhan kurtay ku yaallaan. Intaasaa aynu had iyo jeer boorka iyo wixii soo duulaya iyo waxalla wixii imanaya oo dhan intaasay naga marayaan. Intii baa lagu yihi shan jeer ama ka badan markaa sunna weysis. Dee sunna tukanaysana ugu yaraan faradkii shan jeer weysisa baa lagu yihi, daad weysadii cusboonaysiinayso. Nebiguna saas u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intuu salaadaha isku weyse qabi jiray, weyse qab ku tukan jiray, may badnayn. Kaana yujadidu lwuduu, weysada u cusboonaysiin jiray. Marka arrintaasina cilmiyan waa mid lasoo taabtay hadda, inay qayb weyn ka hortaga shayga la yidhaahdo cudurrada qayb weyn ka tahay weysada. Taas waa mid. Midda labaad, marka aynu had iyo jeer qofku dee uu hindhisayo ama qufacayo inuu iyadana ku dadaalo waxaan yara afka lagu nadiifiya softiga ama hadduu waayo maradiisa inuu ku daboolo. Waanu ina baray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bidkiin hadduu candhuuf tufaya buu maradiisa ha ku tufo, waxaagay su qab adiga ha kugu eegaadaan, dad kale ha gaadhsiin. Marka taasi macnaheedu waxa weye, haddaad masaajka joogto iska tufi, daaqada ha ka tufina ku eegow, oo marada iyo softiga iyabaad ku tufaysa. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a markaynu xamaamka ka soo baxno ama aynu doonnaba inaynu wax cunno inaynu faraxalanno. Nabiyullaahi Maxamed baa inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, fariin caafimaad casrigan ha laga dhigo, laakiin rasuulkaada inoogu horreeyey oo aynu kaga daynaynaa. Markuu xamaamka ka soo baxo muxuu samayn jiray nebigu? Ciiddu faraha gelin jiray, gacanta ku istijooday, gacantiisa shariifka ah sala allahu calayhi wasalam, oon balaayo iyo bakteeriya lahayn, haddana si ummadda tusaale u noqdo, ciid istarala ama nadiifa ayuu sidaa u gelinayaa, markaasuu ku xoqaya waxyaabaha wax lagu dilana. Dee ciidda ugu mudan sida dee la yidhiba ayga nijaastiisi ciidda ha lagu maydho. Marka ciidda iyo biyuhu gacantaa ku maydhayaa, marka wixii aad hesho caruurta in la baro oo ehelka la baro oo jaariyadaha la baro oo shaqaalaha la baro cudurrada wareegoo dhan, waxyaabaha Ilaahay uu ku ilaaliyo, Ilaahay baa ilaaliye. Waxaa ka mid a nadaafadda ay ka mid tahay gacmahoo la ilaaliyo. Qofka meelaha had iyo jeer xamaamada iyo waa inay yaallaan waxa wax lagu nadiifiyaa, saabuunta, shaambooga, waxyaabahan qaalica ahe jara cudurrada wareega. Taasina aad bay muhiim u tahay. Iyo qofku marka had iyo jeer raashinka cunayana inuu faraxasho, iyana aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a qofku marka gacantiisa meelo badan uu marmariyo inaanu isleeyahay gacanta waxbay soo qaataa ama nadiif maaha, inaanu sanka iyo afka iyo indhaha iyo meelii manaafidahay daldaloolay le waa wada xasaasi dhulkaas, in aanu qofku marmarinin ee gacanta uu ka ilaaliyo. Waxaa intaasi raacan uu qofku hadduu dee istareebo inuu xanuunsanayo, wax walba uu noqon karaa xanuunku, kan dee faafana waa noqon karaa inuu goobaha caafimaadka si dhaqsaa ula xidhiidho. Shanta arrimoodba aad bay muhiim u yihiin oo sharcigeennuna uu inoo sheegay, waana lagu talinayaa had iyo jeer mar walbana. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, waxaa la yidhaahda ka hortaga oo islaamkeennu ina farayo uu ka fiican yahay ka dabatag oo ah
shayga la yidhaahdo isdaaweynta. Xataa karantiimayntiibaa sharcigeennu farayo. Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasalam siduu noo jideeyey, meel haddii daacuun ka dhacabu inta ku jirtaanayay ka bixi, cid dabadda ka soo gashaanayay jiri. Waa ilaahay ayaa wax walba socodsiiya. Haddana asbaabta iyo dadaalku waa lagama maarmaan, iyadoo ilaahay aynu ku kalsoonnahay qadarkiisa. Haddana iska ilaalintaasina waa qadarkiisa. Nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah. Arrimahana waynu baraarujin lahayn. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والعفاف والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم عافنا في أسماعنا وأبداننا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا القبول والتوبة والإخلاص. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.